الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم دقيستيال مالك استاجوكتان كسو دوادا برامشك عوي سنمي عاوي دلشر وحبيني ما سلا ساعة تاريخ ونا كوب بيغان تايسدو حتوانك بيش عفراد لما كون كويل واتن رمضان وناكسان قضا بدا برامشك عوي سمتال ساشي عادكم اغلدون تاوحا كم بدا gudiga dubaabaynta ciidamada Puntland iyo maamulka gobolka Midowga oo gaalkacyo ku soo dhaweeyay askar iyo saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada dawladda Soomaaliya siiba guutooyinka haramacad iyo gorgor waxa kale oo barnaamij aad ku maqli doontaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo dib ugu laabtay magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo kadib markuu fashil ku soo dhaamaday shirkiga Aficione waqtina lagu daray madaxweyne Farmaajo qaar ka mid ah beelaha deegaanka Koonfurta Soomaaliya oo warbixiyad ka soo saaray muddo kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo saraakiil ka tirsan Puntland oo Soomaaliland uga digay hurinta colaadda deegaanka Shidan Puntland uga digay taakulaynta dadka danyarta ah oo qoysas raashin u qaybiyay xagee mar ayaa dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo warbixin ayaa idin ka haya qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaa barnaamijka caawa dhageystayaal ku maqli doontaan intuu socdo hadduu aan laydmo magacaygu waa Maxamed Akiman wuxuu idinkaga imaanaya studio Daljira magaalada Galkacyo waxaad adiga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan dhulka galmudug qaybo ka mid ah Soomaaliland dowladanka Soomaalida xeebaha iyo kuwa Cumaan abka Daljira wabka Daljira iyo baraha bulshada waa mar kale iyo shirkadda caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casri ah internet xawaare soo aad u sareeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 MB internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo konton senti oo hel 2 GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shubo $2 oo hel 6 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shubo $5 oo hel 20 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $10 oo hel 30 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah Ramadaan kariim dhageystayaal meel kasta joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan ku soo dhawaada barnaamijka caawisnimo ee caawiya Daljira aan ku bilaabay gudiga dib habaynta ciidamada dawladda Puntland iyo maamulka gobolka Midug ayaa maanta gaalkacyo ku soo dhaweeyay askari iyo saraakiil hore uga tirsanaa dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan guutooyinka harmacad iyo gorgor wasiirka maaliyadda Puntland wasiirka amniga Puntland taliyaha ciidamada talaawishta gobolka Midug gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa ayaa kulan soo dhaweynaya uu sameeyay magaalada gaalkacyo saraakiishan ka tirsan harmacad iyo gorgor ayaa sheegay xilli goobta ka hadlayeen ayaa sheegay in takoor lagu sameeyay waxana hadalka ku bilaabaya gudoomiyaha gobolka Midug munaasabadan maanta waxa ku saabsan tahay saraakiil dhalinyaro ah oo ragii ku soo tababartay ah wadanka Turkiga oo aqoonta ciidanka fiican soo bartay oo lagu soo biiray oo dib ugu soo laabtay dalkoodii waa u mahadcelinaynaa iyaga iyo dowladihii tababarayba ee gartay inay wax u tababarteen iyo tababarkan meesha looga baahay inay tahay deegaanka ay u dhasheen dalka Soomaaliya dabcan waa isku mid oo saraakiil Soomaaliyeed laakiin haddii maalinba meelba ay qofku uu ku habboon yahay inuu ka shaqeeyo marxaladda hadda xamar iyo koofur ka jirta nawa garanayna waxaad moodaa ciidamadii Soomaaliyeed oo la soo toobaray shaqadii adduunka ugu talagalay inay Soomaali ugu caawiyaan inay u qaban marka iyaguna waxay garteen inay shaqada ka qayb noqon qalooc ah oo dalka hadaanta loogu wado aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa una soo dhaweynaynaa waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo tababarka ku soo qaatay wadamada kala gadisan ee adduunka oo Turkiga ugu horeeyo oo awalna dhalinyarada mutacallimiinta ah iyagoo iskuulada sare ka baxay ugu yaraan la diray oo dhal dad waxbartay ahaa inay mustaqbalka dadka iyagu leeyihiin inay ogaadaan ayan qalloocyada jira oo dhan ka qayb qaadan wixii deegaamada Puntland dadkii ahaa oo kasoo jeedayna dee Puntland ciidamada dib habeyn baa lagu sameeyay waxay u baahan yihiin inaad ka mid noqotaan oo aad ka qayb qaadataan Puntland howlgalladeeda
waa meel nabad ah oo dabcan howlgalada la gala sida hadda koofurto kala ma ahano meel argagixis mar soo dhaca ma ahane wadan nabada askari jooga weeye oo raaxaysanaya marka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa kuwaan aad baan u bogaadinaynaa saraakiishan dhalinyarada ah waan uga mahadcelinaynaa kuwa kalena waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhawaada intii ku tababaratay tababarada soo qaatay dalkaa usoo tababarateen waa kana imaada qallooca iyo in qof soomaaliya oo argagixisa ana xabad ku ridaana laydima tababarin adduunkuna idima tababarin hooyadiina idima dhalin idinka sugumayso arrimo siyaasadeed inaad xabad u ridaan qof soomaaliya oo qof kale xabad ku ridaya inaad u ridaan manhaj qallocan inaad u shaqaysaan dalka wixii laydii tababarin waxa idinka sugayna midna ma aha marka waxaan rabaa qof walba inuu garto dalkan isagaa iskale kaalinta kaga aadan inuu qaato uga qaato sida ugu haboon dhaweynta aan soo dhaweynayno saraakiil dhalinyaro ah oo dibadahaas wax ku soo bartay oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhibaatooyinka ay kala kulmeen markay wax soo barteen maamulkay u yimaadeen darteed uga soo kacay deegaanka waxay ka shaqaynayeen halkan yimi iyaga oo ka soo tagay halkaa sababta ay uga soo tageen ay tahay dhibaatooyin ay kala kulmeen maamulkii ay islahaayeen waxba u soo barateen oo dalkaas ku daafacayshaan aad iyo aad baan saraakiisha u soo dhaweynaynaa dhalinyarada ah waa qayb ka mid ah saraakiishii halkan dhulka ka tagtay ciidan aad u fara badan baa awal kalsooni iyo niyad wanaag tagay deegaamadaas koonfurta ah siiba magaalada Muqdisho oo tababar uga qayb galay ay wax ku soo barteen soo noqodkoodii ay soo noqdeen meeshay ka filaayeen inay xuquuqdoodii iyo tixgelintoodii intaba helaaniin waxay la kulmeen midab kala sooc iyo takoor iyo cunaqabatayn dhoogeystay bay la kulmeen oo ay ka waayeen sidii ay iyagu filaayeen inay wax u soo barteen ummadooda ugu shaqeeyaaniin ma aha markii ugu horreysay oo dhalinyarada wax soo baratay inta lasoo khaldo been loo sheego si xun loogu shaqaysto markii ugu horreysay ma aha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdiisii hore nin walba oo Soomaalihi waa garanayaa wuxuu soo maray wuxuu ahaa hay-adda dalka ummaddu ugu jeceshahay bay ahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed yar iyo weyn rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed waa ku faana jirtay sharaf bay u lahaayeen hase yeeshee markii la qalday nidaamkii loo dhisay oo loogu adeegtay in ummaddu lagu caburiyo oo lagu laayo oo lagu dilo oo maxaan kuu sheegay taasi waxay keentay dalkii inuu fawdo noqdo ciidankii inuu burburo dabadeedna wixii inuu ku dhacay ay sababto tii oo kale aad moodaa maanta inay dib u soo noqotay markii la islahaa 30 sano ka bacdi wixii waa laga gudbay la islahaa waxaad moodaa maanta tii oo kale inay taagan tahay anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii 70-kii baan ka mid noqday anigoo layli sharkaal ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxbaan u soo baranay magaca waxaan soo raacnay magaca ciidanku waagaas lahaaba niyad kacshay oo aan ku raacnay ciidanka hase yeeshee markii ciidankii si xun loogu shaqeystay oo magaciisii si xun loogu adeegtay haddii waxay dhaxalsiisay in dalkii burburo 1991 in fitir faatir loo kala baxo oo nin walbiiba deegaan ka baxo ayaa arrintaasi dhaxalsiisay waa markii ciidanka si xun loogu shaqeystay oo isku qaldan tiyo kala maanta muuqata waxaan aad uga xumahay shalay waxay ahayd 12-ka Abriil waxay ahayd maalintii la xusi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaftiisa iyo magaciisa waxaan u maleynayaa shalay dadka oo dhan oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ka dhigsan yihiin meel laga xusay iyo meel laga tixgeliyay munaasabadii aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa jiray deegaamada Puntland meel kale lagama xusin xaruntii dhexe oo la filayay in munaasabadaas laga weyneeyo shalay ciidankii waxa loogu adeegsanayay dadweynaha in lagu caburiyo wadooyinkay tubnaayeen xildhibaanadii nidaamka doorashada xoogga ah oo dulmiga ah diidanaa in lagu caburiyo oo lagu dilo bay ka shaqaynayeen shalay arrintaasi waxay balqaanti u tahay cawaaqib xumada u dambaysa oo u soo socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhalinyaradan marka waa soo dhaweynaynaa
dhulkoodi way yimaadeen si wanaagsan oo waxtar leh ay uga shaqayn doonaan dhulkooda iyo ciidankooda uga mid noqon doonaaniin waxaanu leenahay dhammaan dhalinyarada weli meelaha joogta oo la qalday oo sida xun loogu adeeganayo war arrintaa ka soo baxa oo deegaamadiina aada sharafta ku helaysaaniin oo ummaddiina ugu adeegaysaan si saxa imaada oo ka shaqeeya baan leenahay waa xidigle maxamed yuusuf maxamed waxaan ka tirsanaa ururka waxaan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka haddana waxaan u soo noqday dalkaygii inaan u shaqeeyo waxaan soo bartay inaan u faa'iideeyo waxa weeye waan ku korsoonaa bismillaah magacaygu waa cabdiraxmaan jaac xidigle cabdiraxmaan jaac muuse waxaan ka mid ahayn saraakiishii oo ciidamada turkisom oo kusoo tababartay dalkaas turkiga markaanu aragnay caqabadaha ka taagan iyo midig tafkoor ka taagan federaalka waxaan u go'aansanay inaan waddankeena aan ka tagnay aan u shaqeyno bismillaahi raxmaan raxiim ilaahay baa mahadis kale isugu kaaya keenay makaamkan quruxda badan xidigle bishaar cabdulaahi calnuur kasoo baxay kulliyadda turkisom kusoo bartay dalka ismiir ee dalka turkiga kasoo baxay dugsiga la dagaalanka ag xisdirirka marka aan ka soo baxnay aan soo dhammaysanay shamcadayadii aan u aadnay waxaan kusoo noqonay muqdisho anigu gaar ahaan waxaan joogay wasaaradda gaashaadhigga dhalinyaradii markaa dalka wuxuu soo bartay oo soomaalinimadu meesha geysay dee qofkuna waxaa fiican inuu sharaftiisa dhowro uusa sharaftiisa waxba sii saro waxaan hadda usoo noqday oo halkaan u imid inta iga hooseysa oo dhalinyaradeydii aan wax soo wada baranay aan dugsiyada kasoo wada baxnay inay u faa'iideeyo iyo intii gobolka igula nooleed gaar ahaan anu waxaan ku dhashay gaalkacyo aabahay wuxuu ahaa nin booliska oo sirgaala ninkii waxaan raggii waxaan ahaa kusoo bartay meesha la dumiyey hadda cambo sida loo yaqaano marka waa dareemaysaa qofku marka uu yimaado gurigiisii waxaa ka soo kaxeeyay meesha uu ka yimid marka sharaf ay ii tahay inaan kusoo noqdo gurigayga hooyo inaan u faa'iideeyo dhalinyarada yarka oo ani iga dambeysa oo hadda ciidanka kusoo biiray iyo in aan ka qayb qaato dhibdhiska puntland ee ciidamadu ku sameynayaan aad bay u mahadsan yihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka daraawiishta oo si hufan u shaqaynaya waana waxa annaga markii hore nakaxiyay laakiin kadib aan aragnay in dalkayagii kor uka cusameeyey annaguna aan rabno inaan la shaqayno diyaarna waxaan u nahay xataa naftayada haddaan iibsanayno inaan dalkayga u hibeyno ciidankaad ka tirsanadeen magacooda manoo sheegi kartaa sababaha keena inaad puntland dib ugu soo laabataana manoo sheegi kartaa anigu waxaan ka soo baxay ciidanka waxaan ka tirsanaa ururka shanaad waxaan ku tagnay 120 nin korsada waxaan ku aadnay 20 waa dareemaysaa meesha faqiga aadka uga yimid saasoo ay tahay adduunka waxaa lagu kala tartamaa hogaan haddaysa meesha hogaan lahayn mase soconayso markii saraakiilkaadu waxay noqon kartaa markii sirgaalkaa waaya aragsan wax kuu kordhin kara cilmiku ku tari kara laakiin nin dhalinyara oo darajada loo xiray lagu yidhi ha lagugu maamulo dhibteeda waa dareemaysaa marka intii qof aan wax yeeli lahaa waxaa fiican anoo ceebkasalin inaan ka dhaqaaqo raxmaan raxiim waxaa aadi u mahadcelinayaa wasiirada taliyaha ishaga ciidanka mataqaanaa difaaca puntland waxaan uga mahadcelinayaa munaasabadda weyn ay noo sameeyeen ay waqtiga ayna siiyeen haddaan ahay dhalinyaradii dib ugu soo laabtay iisheeg gobolladii ay awal ka aadeen dowladda soomaaliya manin annaga dad soomaalinimada diidan manin isheeg dad mataqaanaa sida isheeg maamulada kule gooni inta isku taagan yiri annaga soomaali manin soomaali baan nahay iisheeg calanka waa sideenaa waa kan halkaas igu dhegan yahay waxaa awal u tagnay iyo waxaa meesha ugu tagnay isku mid maaha annaga awal waxaa raadsanay waxaan ciidan soomaaliyeed waxaa raadin inaad waxaa damacnay inaad doonno ciidamada soomaaliyeed gaar ahaan isheeg waxaa jira meelo badan oo ay shabaab ku haystaan hadeer waxaa la yidhi isheeg markaa wanaagga bilaabaysid waxaa laga bilaabaa gurigaaga maantaan isheeg buuraha galgalo waxaa haysta al-shabaab haryaami wiilal baa isheeg mataqaanaa usoo jeeda u dhabar adeega okay maanta haddaad galgala intaa ka tago aa beryar ku dhinta maxaa ah waxaa ay malah marka isheeg wanaagga waxaa ka bilaabanaa gurigeenna aniga iyo isheeg dhalinyarada kaloo ila socoto asxaabtayda aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa wasiirada iyo guddoomiyaasha na soo dhaweeyey waa mahadsantihiin xidigle cabdifataax faysal yuusuf ka tirsanaa guutada 7-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed
أنا كمان دوست غرغر waxaan tagnay toobarkayaga ku qaadanay dalka gudahiisa iyo dibadiisa waxaan naga qaaday dhalinyaro cadad dhan 120 nin gaalkaayo waxaan u tagnay inaan dalka iyo dadka aan wax u soo barano waxaan ku soo kala qaadanay toobarkayaga dalka oo turki Soomaan ku qaadanay iyo dibadiisa waxaan la baray waxa ay argagixisa la diray markaan nimaanay intaan niman koor dhalinyarta aan ku tagnay waxaan uga soo harnay 40 nin kaliya 40 nin oo waliba kala haray oo ay ku kala hareen 20 baan ku tagnay 20 waa joogeen hase yeeshee markaan nimaanay xaggaasna waxa ka timaada caqabad kale oo ah in wixii munaasabka aan lahayn aan weyno marka haduu Alla inoo waan ka shaqaynaynaa waana ka shaqayn doonaa inaan ka qayb qaadano ciidamada haddana waxaan joognaa gurigayaga hooyo waxaana ka qayb qaadanaynaa tababarka iyo ka shaqaynta ciidanka annagoo joogna gurigayaga inta kale oo maqanna waxaan leenahay gurigiina marka hore shaqada ka bilaaba gurigaaga marka wax ka qabatid tiisa daryeela tu kala daryeela billahi tawfiq bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Xadiil Cabdi Samad Cabdi Abdullah waxaan ahaa dilo kuur ciidamada kumaad usta gorgor waxa kamid ah ciidamada turkiga lagu toobaray waliba dilo kuur ee qaybta madaficida oo qodobka qoriga hoobiyaha dilo kuur yahay waxaan ahaa ciidan Soomaaliyeed anagu de awl meesha Soomaaliya ana kaxaysay maanta de Soomaaliya soo celisay dilo kuur wadankeena ciidana noo baahan haduu Alla imana dilo kuur wadankeena ciidana dilo kuur waa u dagaalamayna dilo kuur yahay dilo kuur dalka Soomaaliya mar walba diyaar baawna xaaladooda ku jiro waxaan ku suganahay xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Murug munaasabada dadanaan u joognana waa munaasabada ay masuuliyiinta iga horeeyeen ka hadleen saraakiishii u soo tababaratay ee ciidamada Soomaaliyeed iyaguna ay ka hadleen aad baan u soo dhaweeyneynaa saraakiisha dhalinyarada ah oo aqoonyahanka ah fursada u helay in ay tababarkaas ay soo qaataan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda sida ay u difaaci lahaayeen ay u soo tababarteen marka ugu horeysa online ay ku soo dhawaada gurigiini ku soo dhawaada dadkiini iyo dalkiini marka labaad dhalinyarada wareysigooda waa arkeenay waxa ka muuqatay dalkan waxa uu dhisan yahay nidaam federalism walaw physical federalism ki uusan wali dhamaystirmin oo dhaqan gelin hadana waxa lagu heshiiyay wuxuu ahaa nidaam status ah iyo xukuumad dhexe in lagu shaqeeyo oo nidaam federaal ah waxaynu u leenahay dastuur qabiye ah oo in lagu dhaqmo ay ahayd arrimahaas oo dhan waxaad moodaa hareer markii la hareer maray inay qayb ka tahay arintan hadda ay dhalinyaradu ka hadlayaan dhalinyaradina waxay u dhalatay Puntland oo dhalinyaro Soomaaliya oo dhalinyaro Puntland u dhalatay oo wax ku baratay xaq bay u lahaayeen inay helaan tababaro xaq bay u lahaayeen inay ciidamada Soomaaliyeed ka mid noqdaan waxayna ahayd albaabka in laga soo galo oo marka ugu horeysa maadaama wax lagu heshiiyay ahayd in ciidamada loo tababarayo waxa loo yaqaano Somali National Army in ay dawladda dhexe mas'uuliyadaasi in ayadu qaado laakiin taa macnaheedu ma aha in Muqdisho kaliya ay ka yimaadaan saraakiisha iyo dadka loo tababarayo waxay ahayd Soomaali oo dhan Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inay ka yimaadaan istaydiyada jirana loo bandhigo oo la yiraahdo waxaan u baahanahay 500 oo dhalinyaro ah oo aad soo gudbisaan oo tababar gala waxaan u baahanahay 1000 dhalinyaro ah waxaa loo tababarayaa ciidamadii SNA-da iyo kuwii kale ee ciidamada qaranka arrinta ma dhicin waxaa la sameeyay nidaam arrinta hareer marsan dhalinyarada waxaa looga yeertay magaalooyinka waxaa la yiri Muqdisho imaada ciidan baa la idinka dhigaya dhalinyarada intii markaa daneynaysan ciidannimo hesho oo Soomaalinimo ay wax ku barato oo ay fursadaha ka faa'iideysato oo ragga hadda erina hor fadhiyay ka mid yihiin waxa ay tageen Muqdisho tababarkii bay galeen tababarkii markii ay galeenna waxa ay ka sheekeynayaan oo fuquuq iyo kala saarid ah bay kala kulmeen
intoodii tababarka soo idlaysatay markay tababarka soo idlaysteen oo ay rabeen inay difaacaan dalkoodii iyo dadkoodii oo qaybtood deegaanadii ay ka yimaadeen oo iyada laftigeeda difaac u baahan dib loogu celiyo waxaa lagu amray in awaamir qallalan baa waxa lagu siiyay in ay ka shaqeeyaan waxyaabo ay dhimirkoodu u diiday oo aan ku habooneyn dhaqanka ciidannimo iyo Soomaalinimada aan ku habooneyn waa tan dhaxalsiisay in ay ka biyadiidaan oo yiraahdaan anagu ma qaadan karno anagu waxaan wax u soo baranay inaannu dadka iyo dalka iyo diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed inaannu difaacno waaxag barnaamijku waa caawiye dalka dhageystayaal meel kasta joogtaan waxa idin leenahay habeen wanaagsan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa dib ugu kala laabtay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe kadib markii fashil uu ku soo dhamaaday shirka Afisione kadibna waqti loogu daray madaxweyne farmaajo ama muddo 2 sano ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo wafdiga hoggaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe caasimadda Puntland halkaas oo lagu soo dhaweeyay sidoo kale madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Mudabe iyo wafdiga hoggaaminaya ayaa ka tagay Kismaayo labada madaxweyne ayaa la filayaa in maalmaha soo socda shir jiraayeed ay ku kala qabtaan Garowe iyo Kismaayo iyagoo ka hadli doona xaaladda dalka siiba arrimaha doorashooyinka iyo waliba muddo kordhintii loo sameeyay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo islaam muddo kordhintaas ayaan ku guda jirnaaye aqyaartana dhageysanaysa barnaamijku uu ka imaanayaa studio daljiray galkacyo qaar kamid ah meelaha deega koonfurta Soomaaliya oo warmurteed soo saaray ayaa ka hadlay muddo kordhinta baarlamaanka waqtigii soo dhamaaday uu sameeyeen madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna sheegeen in wixii ka dhashay muddo kordhintaas mas'uuliyadeedu uu qaadi doono madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu si mug iyo miisaan bale ugu mahadcelinaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan si qaasana waxaan ugu mahadcelinaynaa isla markaana bogaadinaynaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir General Saadiq Umar Xasan Saadiq John oo si geesinimo leh u hor istaagay isla markaana u sheegay sida sharci darrada ku dhisan oo ay ugu tumanayaan baarlamaanka waqtigu soo dhamaaday dastuurka iyo shuruucda dalka qodobka labaad goluhu wuxuu ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan ugu baaqaya inay ku daydaan General Saadiq John isla markaana u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee qaba duruufaha kala duwan ee ay maanta ku sugan yihiin waxaan ku adkaynaynaa ciidamada qalabka sida inaan si xun oo sharci dar ah loogu adeegsan shacabkooda Soomaaliyeed saddex degniin waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaanu isku dhajin isla markaana uusan si sharci dar ah ku joogin filla Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inuu ku laabto wadahadaladii baryahan maamulada Soomaaliya uga socday teendhada Afisione waana inuusan wax shuruuda ku xirin isagoo fiirinaya maslaxadda qaranka iyo tiisab afar goluhu markii uu arkay dhaqan xumida ay adeegsanayaan gudoonka baarlamaanka ee waqtigiisu dhamaaday kow Maxamed Murshid Sheekh Cabdiraxmaan labo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muday saddex Mahad Cabdalla Cawad inay ka waantoobaan dhaqamada foosha xun ee sharci darrada ah ee ay maalin kasta isugu yeerayaan baarlamaanka waqtigiisu dhamaaday haddii ay ku sii adkaystaan faldambiyeedyada ay caadaysteen waxaa lala tigsanayaa shuruucda dalka u degsan mana jiri doonto qof sharciga ka sarreyn kara xasaanad in difaaci doontana ma heli doontaan shan goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo agagaarkeeda ku nool inay difaacdaan sharafkooda, cirdigooda, naftooda iyo maalkooda isla markaana aadnaan aqbalin xukun kaliitaris ah oo sababa burbur nafeed, mid hantiyadeed oo aan laga soo kabsan doonin muddooyinka dhow qof walba oo Soomaali ah waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay inay u hiliyaan jiilalka soo koraya mar labaad waxaan shacabka Soomaaliyeed ku adkaynaynaa inaysan aqbalin hagardaamada ay maleegayaan heshiiskana ay ku yihiin hay'adaha sharciyadoodu dhamaatay sida madaxweynaha iyo gudoonka baarlamaanka lix goluhu wuxuu ambaareynayaa hanka foosha xun ee kaliya taliye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee oranaya baarlamaanka aan sharci ahayn ayaa 2 sano igu daray
taasna lama aqbalayo wixii ka dhacan ama ka dhasha waxa masuuliyadeeda qaadi doona gudoonka baarlamaanka iyo kaliya taliye maxamed abdullahi farmaajo haatanna dadka rakaabka ah iyo darawalinta ku safra wadada ceel daahir iyo ceer gaabo ayaa ka hadlay halka ay maraysaa haatan wadadaasi oo qaab isku tashi ah lagu dhisay wariye maxamed muuse qaal oo ku socdaalay wadadaasi ay warbixintan boosaaso ka soo jeedinaya halkani waa wadada ceel daahir ceer gaabo oo si habsami leh u socda dhismaha wadada laamiga ah oo qiyaastii daamurta la saaray 16 km wadadan oo lagu dhisayo hab isku tashi bulsho ah ayaan aragtidooda weydiinay shacabka iyo gaadiidka ku safraya wadadan kuwaasoo soo dhaweeyay qorshaha lagu dhameystirayo ee qof iyo foosto waxayna shacabka Puntland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sidii ay degdeg ugu dhameystirmi lahayd wadadan muhiimka ah Assalamu alaykum magacay waa Faan Ismaaciil waxaan hayaa shacabka markasta mara wadadan markii hore in badan baa wadadu ku sii jirtay markaan ka soo baxno casarkii waxaan subax oo kale ayaan hadarna waxa soconaa waa 4 saacadood ama 6 saacadood marka u badan taa 4 saacadood marka faa'iido badan bay leedahay faa'iidada laamiga laga helay wax la maleyn karo iyo wax la soo koobi karo ma aha waa soo dhaweeyneena waxaan la dii dadka gacmaha qayb liba wax ka qaati baanahay waxaan leenahay hal si wado wax weey shaqo halka ay isku taagin marka weey xaaladu saaxay waxa hore oo wadalaanta ahayd oo iska ahayd xagaas camal hadda la amina saarada isbiraa walaal hadir waxa weeye meel rafaahid iyo meel garanaysaa ayaa 30 daqiiqo soconayso iyo meel aan soconayso ilaa 6 saac ilaa 7 saac wax la ismeel dhigi karo maba habad marka waxa weeye in aad iyo aad marka wadada laamiga la saada xagee ku agtahay hadda waxa ku dhaw ku gaabtay ilaa aad u meel u jidhaad uu ilaa 10 km meel inoo jidhaa ayaa saarnaaya bal marinaaya farinta adres ee maxay taas barnaamij iyo qof iyo fuusto kale waxaan dadka u sheegayaa shacabka Puntland waliba khaas ahaan dadka laamiga khusayo nin iyo fuusto in laga qayb qaato ee aad iyo aad soo dhaweeyaanin wadadani waa wax weyn baa u dhaxay markii hore la mar jiray hadda wax weyn bay qabtay qoladan wadadu aad iyo aad u mahadsan yihiin bal hadda soo barbardhigto waagi hore oo rafka ahayd iyo hadda hore oo dabcan laamiga hadda lagu wado hadda laamiga baan taaganahay daamuurtahay tabar goor waxaan socon jirnay 6 saacadood baan socon jirnay haddana 2 saac baan soconaa waqti wax farq weyn baa u dhaxay ma sha Allah 2 saac aan ka socdaa waxaan ka soconaa 2 saac iyo badan ilaa cadaar haa marka wadadu waa waxa farinta adres waxaan noo samaynay farinta adres inaan laga qayb qaato wadada haa oo qof iyo foosto barnaamij fiican in aad looga qayb galo baan taageeray haa walaal magacayga waxa la dhahaa Muuse Cabdi Jabaal haye ka waran wadada waayiga hore hadheer walaal niyo hoow wax la si barbardhigi karo ma haye waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo wey haye waxa weeyd anigu hadda waxaan ka soo baxay 4 iyo xogaa baan ka soo baxay boosaaso haddana waxaan taaganahay cawsana taaganahay hadda ninka 4 boos ka soo baxay cawsana hadda taagan oo waad garan kartaan idi maana inaanu diyaar u dhinay iyo inaanu gaar u dhinay faanu kala garan waydeen marka waxa weeye idin kala tageen indhaha idin macalina sida uu soconayaa diyaaradu soconaysay xeelatay oo arkaysan idi waa farinta aan diraya waxa weeye wadadani waa dhaqaaqday way socotay waa mashruuca hadda ugu weyn oo kaba socda Soomaaliyaba waayo waa ilaa minbari ilaa misnaag oo isku xiraya ilaa iyo goboladii waqooyi marka qof kasta Soomaaliya waxaan oran lahaa bil rabadan baa la galay barakeysan ha laga faa'iidaystaan leeyahay wax lagu darsado wax ugu fiican wadada masaajid ceel waa sadaqo jaariya war qof walba oo Soomaaliya oo cidnaha u danayn ee adigu danayso waxa weeye sadaqada aabiyashinu baxsada hooyeyinkiin ma garanaysaayay waalidiintiin waxaan garanaysaa kulli waxa weeye mashruucaas ugu weyn oo ka socda ee Soomaaliya qof kasta oo wax ku darsada ashab uu keenayo reer baan lahayn garanaysaayay maamul baan lahayn waa wadadan international weeyo wada caalami ah weeyo ilaa gobolada waqooyi ilaa barbis ku xirsaa marka Soomaaliya ay bil rabaan oo barkisa baa galaya ka faa'iideysta baan leeyahay wixii khayr ajir doonaya magacayga waa Cismaar baan leeyahay haye waxa weeyaan wadada tan bilgii hore rafaad iyo dhibba lagu qabay hadana waxa waa aragtaa deesaas loo xiimaya marka alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay ma hadaa haye aad baan ugu qacsanahay haye
فريت هاد ليش هالمحيطة؟ وحن ترى إن أنا لما اشتروا تدل كان الصيوده. لا بقي لا عيال كابو. خصاصا ترىنا. محمد موسى قال وربحت الدلجر. ومع سيا قال إبراهيم شكو عاوي الدلجر يستيال. haatanna gudiga taakulaynta dadka danyarta ee degmada Burtinla ayaa qoysas dhan 414 qoys u qaybiyay deeq raashin oo afurina sidoo ku faafayna wariyaha Axmed Deeq gudiga taakulaynta dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Burtinla ee gobolka Nugaal ayaa qoysas dhan 414 qoys gaarsiiyay deeq raashin oo lagu talagalay inay ku afuraan bishan Ramadaan gudigan oo isugu jira maamulka degmada xubno ka tirsan gudaha deegaanka dhalinyaro culimaad uu diin ururka weynka nabadoono gudigan ayaa deeq raashinka ka soo aruuriyay qaybaha kala duwan ee bulshada muxsiniinta ay ku dhaqan degmada Burtinle oo qoran waxa goobta ka hadlay gudiga taakulaynta dadkan danyarta iyagoona ka warbixiyay deeq raashinka ay qaybinayaan iyo inta qoys ay gaarsiiyeen bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahad iska lamaanta inoo soo gabagabeeyay shaqada aan wadnay labada asbuuc ee ugu dambeeyay taasoo ahayd inaannu ku caawino danyarta degmada Burtinle oo aan ugu talagalay inaannu afurintoodii iyo aan u dhameystirno insha Allah shaqadaas si gunaada lamaanta ay noo soo gabagabowday aad arkaysan sidoo kale waxa weeye waxaan qaybinay maanta raashin dhorno ka kooban raashinkaas oo aan gaarsiinay dad gaaraya 414 qoys oo danyara oo ku nool degmada Burtinle iyo sidoo kale qaxootiyasha afarta xaafadood iyo afarta IDPS intii kaliya waxaan u mahadcelinayaa bulshada reer Burtinle oo ah dad aad iyo aad u jecel samafalka ama in ay baxsadaan oo dadkooda baahan inay u gargaaraan jecel wax walba ay bixiyeen iyo wax walba uga qayb qaateen aad ayaan ugu mahadcelinayaa runtii aad ayaan u nahay reer Burtinle waxa muhiim ah inaynu isku tashanno maamul ahaan iyo dhalinyaro ahaan dadkeena baahana aynu caawino waxaan rajaynaynaa barnaamijkan qof walba oo dal iyo dibad jooga oo reer Burtinla oo Soomaaliya ama Puntland inuu ka qayb qaato waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada oo aad uga soo shaqeeyay iyo xildhibaanada nala shaqeeyay iyo xogayaha waliba shaqada aad u daadihinay runtii mas'uuliyad aad u weyn isaare oo tiimka si wanaagsan ula shaqeynay in ka cidii waxa la baxday oo barnaamijka ka qayb qaatay ilaahay miisaanka xasanadka u saaro intii ka shaqeysana waxa way ayagana sidoo kale ilaahay miisaanka xasanadka u saaro runtii waxaan lagaa ugu mahadcelinayaa dadkii barnaamijka xoog mugsan uga qayb qaatay maamulka degmada ugu horeeyay gudoomiyaha xogayaha oo runtii asaguna ahaa mashiinkii barnaamijkan waday oo ma taqaan xilmaanada qaybtan kala shaqeynaysay dhamaan intii ka qayb qaatay waxaan aad u mahadsantahay runtii waxaan rabaa inaan fursad uga faa'iideysto runtii waxa keenay maanta in barnaamijkan la qaybiyo waxa weeye ayadoo la rajaynayo biri inay dhalato galabta inay dhalato bisha Ramadaan sida daraadeed hadii dad bisha dhalato oo dadkan aan wax maanta gacanta loo gelin waxa laga yaabaa xaaladoodu inay si kale noqoto waxaan rabnaa marka insha Allah ta'ala barnaamijku uu soconayaa wana sii wadayna waxaan dadka ugu baaqanaa inay iska daalin waxaan dadka hadda ku wareejinayno runtiina waxa weeye magaalada baahi badan ba ka jira dad badan oo jilicsan ba jooga marka waxaan leenahay sida hadda loo sheegay oo dadkii hore ay u sheegeen ba waa faalnoon fari kama qodno dadku baahi badan ba magaalada ka jira waxaan leeyahay shirkadaha magaalada jaaliyadaha dadka waxa weeye muxsininta wax haysta oo reer Burtinle halaga qayb qaato bisha soo qaadadka waxaan leeyahay loo dadaalo waxaan u sheegaynaa dadkii reer Burtinle bulsho weyn tahay dhaqaalaha aanu ka ururinay waxaanu ku celinay dadkii aan ugu talagalnay inay gaadho hantidii aad la baxdeen ilaahay meeshii aad ka soo bixiseen badal khayr qaba allah idin galiyo ayagana dhacamaad fashifala ilaahay ha uga dhigo intii maxay hayta ka soo shaqeysay iyo intii isku maxay hayta ku hawl gashayna ilaahay miisaanka xasanadka ha u saaro waxaan marka inta ku sii boorinaya war dadkii inta aan maanta haynay intii wax la gaarsiiyo ma aha waanu yaabnay hadaanu galay magaaladii dadku waa baahan yahay waxaan faraynaa bulsho weynta reer Burtinle iyo dalya dibadba bisha Ramadaan in dhexda suunka lagu geegsado oo dadkaas maxay tahay gacmaha loo furo oo wax loo soo qaado oo laga qayb qaato afurintooda iyo iidoodaba xogayaha dawladda hoose ee degmada Burtinle caawin Cabdi Aagane ahaana gudoomiyaha gudiga taakulaynta dadka danyarta ayaa u mahadcelinayay
cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijka intaa kulaynta. Waxaanu ahayn anagu guddi aan guddoomiye anagu ahaa oo ka koobnaa 11 xubnood oo uu magacaabay guddoomiyaha degmada asbuucii hore. Waxaanu ururinaynay lacag iyo raashin aanu ka ururinay dadweynaha degmada Reer Buurtiin. Waanu ugu ururinaynay dadka danyarta ah ee ku nool afarta xaafadood iyo afarta IDP ama afarta qaxooti. Waxa Ilaahay mahadiisa maanta inuu noo soo gabagabeeyay. Waxaan noo suura gashay inaanu maanta qaybino 414 qoys u qaybino raashin, kaas aad u jeedaan oo aragtaan. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay aan ku anfaco oo culayskii saarnaa kaga saaro. Ummadii jeebkooda ka soo bixisana badal khayr qaba, Ilaahay ha siiyo ha u buuxiyo. Dadkii danyarta ahaa ee raashinka loo qaybiyey ayaa goobta ka soo jeediyey hadallo duco iyo mahadcelina. Imankan haddii la yidhaahdo raashinkii baanu ku fadhinaa oo haddii la yidhaahdo aanu kulligan ku wada fadhinaa, haddii la yidhaahdo si fiican bay yeeleen kuwii soo taakuliyey iyo kuwii bixiyey. Ilaahay haddii la yidhaahdo iyagana waxaan leeyahay iyo kuwii maartay ku soo hawshooday hawsha u sii taagayba, haddii la yidhaahdo sadaqadooda iyo camalkooda Allah ha aqbalo. Raashinka meesha la keenay oo na soo gaaray oo Buurtiin ay soo gaarsiiyeen oo naloo qaybiyey degmada, waa u mahadinaynaa intii noo keentay iyo intii na soo gaarsiisay gudugu madaxu tahay guddoomiyuhu u yahay xoogayuhu u yahay. Waa inu ku mahadinay mahad Ilaahay alxamdulilahi rabbil caalamiin khayr allaha siiyo. Ugu dambeyna waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha degmada Sayid Maxamed Xirsi sheegan inuu barnaamijka inta kulayntaasi socon doono qurba joogta iyo qaybaha kale ee bulshadan ugu baaqay in laga qayb qaato. Maanta waxaa la qaybinayay faceki koowaad 414 qoys oo dadkan dadyarta magaalada ku nool laga soo qoray xaafadaha iyo kaamamka magaalada, ayagoo si dhiibli ah loogu kuurgalay xaaladooda. Waxaa soo baxday baahi badan oo runtii dadka hadda la qaybinayo dad ka badan ay ku nool yihiin magaalada loona baahan yahay in loo istaago oo annagoo dhan garbaha isku qabsanno. Waxaan u malaynayaa waa markii koowaad oo degmada dadka laga afuriyo oo dadka maamulka degmada ay u kacaan dadka danyarta ee magaalada. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuusan halkaa ku ekaan uu sii socdo, rabadaanka dhexdiisana uu sii socdo insha Allah. Sidii khiyaarta iga horeysa ay sheegtay in waxa la yidhaahdo ciidiyeynta iyo in dadka la ciidsiiyo laftigooda laga qayb qaato aad. Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbeynta daljiray Buurtiile. Haatana jeneraal indhayare oo ka mid ah saraakiisha Puntland ee ku sugan magaalada Baran ee gobolka Sanaag oo raadiyo daljir la hadlay ayaa ka hadlay colaadda deegaanka Shidan isagoo uga digay maamulka Soomaaliland hurinta colaadda deegaanka Shidan. Waxaan hadaladiisa ka mid ah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan iga arkaya. Aniga magacayga waxa la dhahaa Maxamed Jaamac Maxamuud, indheera lagu naanaysaa. Waxaan halkan u soo fariistay oo arrimo badan oo aan muddo arkayay oo dalka dhexdiisa ka jira oo u baahan in wax laga qabto ama wax laga sheego oo aan loo dulqaadan karin, darteed baa halkan soo fariistay. Qodobka ugu horreeya aan ka hadlayo wuxuu yahay muddadan oo dhan waxaad arkaysaan colaada iska jiray, toogu daran ha noqoto colaada Shidan ka taagan. Waxa weeye horta dalkan yaa iskale lagu dagaalamayo, taariikhda dib ma u raacdeen ma egteen? Dalkan cidda iskale waa warsingeli, cidda lasoo wareeyaan waa warsingeli. Isaaqan iyaga oo taageero ka helaya Soomaaliland bay ku soo dhiireen, awalba kuma soo dhiireen jirin, mana ayman jirin. Arrintaasna dib waxaan ugu celinayaa qoladan maamulka Soomaaliland inay arrintan iyaga hoosta ka horinayaan. Laakiin dalku cidna iskuma haysato dal warsingeli iyo dhul warsingeli inuu yahay, cidna iskuma haysato. Dal riix iyo cudur riix, laascaanood iyo sool baad ku kacilseen, annaga nuu ka celmaysaan. Haddii aan magaalada dhexmaray oo dhaindheeyey oo dadkii eegay, wax ku baraarugsanba ma arag. Beriba waxaan tegay Lascaanood, markaasa xaafad baan soo dhawaysanay, xaafadan magaceed. Markaasa waxaa la yiri waxa la yidhahdaa ma dareemintii runta ay dalkan ay taallaa. Marka xaqiiqadii markaan arkay
cid dhiilla ku jirtaaba inaanay jirin iyo cud soo jeedaba. Aad iyo aad baan ula yaabay, waa la amankaagay, ma dareemin weeye oo dhaba, ma ay dareemin dadka halkan lagu laynayo oo ku dhimanay walaalahooda. Midda kale waxaan garan waayey nuux cumar miyaan warsingelay ka mid ahayn, mise ka mid maaha, maxaa loo gurmay marka arintaas. Waxaan walaa ismaalan arag, walaa odayaal baan arag, walaa dhalinyaan arag, wax u soo jeeda iyo wax dareenkeedu ay kuba jirtaba maan arkin. Taasina waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynayaa in dib la isugu noqdo oo arintaa loo soo jeesto. Maamulka Soomaaliland waxaan uga digayaa inay ummadda isku diraan oo isku soo hubeeyaan, isku soo abaabulaan. Waa anigu goobjoog kamaanay, laakiin waxaa la ii sheegay markii dagaalkii ugu horreeyay uu dhacayay, hadda ciidanka taageerayay waxay ahaayeen ciidanka Soomaaliland, calaamadii baa ku dhegsanayd oo caddaanu la soo sheegay. Dowladnimada ay sheegeenso anugu marka garan maayo hadday ummaddii iyadu isku dilayso oo ay isku hubeynayso. Labada rawaayadan ka hadla wuxuu yahay amniga magaalada. Waxaan rajaynayaa magaalada inay horumar weyn samayso, laakiin waxaan arkaa dib socod inay noqotay, badan dib socod bay noqotay. Amnigeedina aad buu u xumaaday. Dhallinyaro iyo waxaa soo baxday qawliysata ah, waxaan maqli jiray burcaddadeed, hadda waxaa soo baxday burcad beri wax la yidhaahdo. Habeenkii koona la isu kaa taagayaa, qoryaa lagugu qabanayaa, waa lagu baadhanayaa, wax alaala waxaad seeto. Haddaad muqaawamo aad samayso ama aad istaado, wax iska celi, xabad waa kugu taalla. Arrimahanna waxaan samaynayaana waa dhallinyaradii magaalada u kacday. Odayaashoodii waa joogaan, waalidiintoodii baa jooga, waa lagu eeganayaa. Okay, intaa waxaa dheer oo ka sii daran, khamrigiibaa waxaa laga dhigay mubaax. Muxaramaad miyaanu ahayn oo ilaa xaaraan tibeeyey. Haddaad ilmihiina ku eegataan inay khamri afka iftada iskaga shubaan oo iyagoo sakhraansanay dad laayaan, hadhowto wax ka weyn baa iman doona, wax ka weyn baa iman doona haddaan sida laysu dhaamin. Odayaasha nabadoonnada cuqaal waxgarad, arintaas waa in si degdeg wax looga qabtaa. Ciidanka haddaan ka hadlo, ciidan badan baa jooga. Ciidanku iyagii baa alkolistiyaala, weliba madaxdooda ugu sarreysa alkolistiyaala oo raadinaysa khamri. Marka haddii khamriga ay ka hortagaan, sabalaygi baa ka go-aya, sabalay ma helayaan. Marka waa inay mataqaana ay u fududeeyaan hawshiisa oo sida magaalada uu ku soo galaa. War maan nasiib darro ahayn, wax laga xushoodo miyaan ahayn, wax laga yaqiiqsado miyaan ahayn. War dab reer baranbo dib isugu noqda, dib isugu noqda arintan, dibaa loogu isugu noqdo oo meel adag, go-aan adag ha laga qaato. Iminka hoggaanka ummaddu iyo mustaqbalka ummaddu waa dhallinyarada. Dhallinyaro haddii mid kasta oday daba fadhiisto danaysta ah, hadhow dalkan yaa u cid noqonaya. Innagu waxaynu ku noolnahay taariikh ay soo dhigeen aabayaasheen, awoyaasheen iyo waxa ka sii horreeyey baynu ku noolnahay. Idinkana taariikhda halka iminka taalla haddaydaan wax qaban, ilmihiinu hadhow muxuu noqonayaa bilaa taariikh? Dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa, waxaan ku guwaabinayaa inay hurdada ka kacaan, arrimahooda qabsadaan, dalkooda ay horumarkiisa ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan arintaas maaragtay aan u jeclahay inay arintu inay dhallinyaradu usoo jeesato, waayo waa mustaqbalka. Markaan caruurtahay baan dugsiga usii dhigan jiray, baan oran mustaqbalkii barintaa tihiin, waar mustaqbalka ay sheegeen muxuu yahay baan oran baan wala yaabi jiray. Markii aan weynaaday oo aan sarkaal noqday oo aan
bangartay waxay bariga la gaali jiray marka waxa weeye mustaqbalka dalku ma aha odaygan si dhacaya oo adiga haddii aad ka saaxato hashigir inuu odiga ku yado toos wax qabo mid kale aan ka hadlay waxay tahay in bergii dagaaladu ay jireen waxa dagaalada aad iyo aad u halgamay jiray waxa ay dhalinyarada aniga laftayga markaa dhalinyaradan ka mid ahaa laakiin taliyana sirkaalka ugu sareeya xukuma aagaanaha taliye gaasbaanaha waanu abaabulay dhalinyaradan abaabulay oday waxba maana weydiin jirinba dhalinyarada isxilqaami jirtay ninkiisaasi oo qorigiisa dhegtaa isu iman jiray qaar aanu askareyno iyo qaar jabada aanu gala hawsha iyo hawl fiican baa markaa aada iyo aada wanaagsan baanu qabanay waayo taako dhulkeenna ah oo laynaga qabsaday ma jirto hal taako laynaga qabsan midda kale isimada iyo odayaasha way ka seexdeen dalkan waxaadna moodaa inay ninkasta dayntiisa gaarka ah inuu u foofay waxaad maqli jiray daayarku habeenkii ma soo socdo aroortii markii waagu badiyey buu ha la kaco hala qarafsado nin qaroonhe nin quwaaxe ah markaasay foof ku yaacaan hadda warsingale waa sidii waa la qarafsanaya nin kastaa meel buu carriyaa uu risiq iyo wax ka heliya ama isamaa noqdo ama nabadoon ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama oday guurti ha noqdo waa isku wada mid isma dhaamaan tan kale waxa weeyaan dhalinyarada in loo daayo xalaalka oo nafjeclaysigan oo nin kasta nin dhegta soo qabsanayo aan waxba ku filayn ha laga daayo ummadda soo kuma dhaqmayso dhalinyarada aqoon dhalinyaro badan oo aqoon leh oo waxgarada joogta mid keliya oo baagamuunda dhammaan mid keliya oo wax lagu magacaabi ma jiro arrintaana isimada ka mas-uula oo mid kastaa mid dhegta wataa oo aan laba cali la weydiin arrintaasna waa in loo soo jeestaa dhalinyaradu waa inay ka kacdaa horumar hata iminka waddadii ee ceeldaahir ilaa iyo eeriyadeennan way socotaa laakiin si aada iyo aada u liidata u socotaa maalin kasta waa la eegaa 12 kilomitr 10 waxaas wax lagu hadlama warsingal kuma filan waa inuu waddada degdeg u dhisto laakiin waa loo jeedin weli miyaad maqasheen nin isimo ka hadlaya maydaan maqlin nin caaqiloo ka hadlaya miyaad maqasheen maydaan maqal miyaad maqasheen dhalinyaro isguwaabinayso ka hadlaysa taana maydaan maqal hadalii dhammaan waxaan kusoo guraanudayaa anigu waxaan leeyahay inta qodoban ka hadlay intuba waa arrin taagan oo aada iyo aada mataqaanaay loo baahan yahay war in mar la soo jeesto bal arrintaa loo soo jeesto arrimaha aan ka hadlay oo dhan in loo soo jeesto hadday wax iska celin tahay hadday daldhisi tahay haddii ay amniga magaalada baran ay tahay arrimahaasoo dhan waa in si degdega wax looga qabtaa weliba dhalinyaradan ku guwaabinaya inay hawshaa galaan wallaahi dagaaladii nanan oday wax inanan oday wax weydiin jirin dhalinyara hawsha wadii waa hagaag dhegeystayaal waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka caawiya daljir oo idin kaga imaanaya studio daljir ee magaalada Galkacyo dhammaan FM daljir ee ku baahsan dhulug galmudug qaybo ka mid ah Soomaaliland dowladdeenka Soomaalida xeebaha iyo kuwa cumaan abka daljir webka daljir iyo barnaamijka bulshada idaacadahan baawadaa garnaahay radio jariiban oo jariiban radio xarfo xarfa iyo Soomaali American Radio ayaad nagala socotaan dhegeystayaal haatanna kulaajka ummadda ayaa lagu qabtay munaasabad abaalmarin lagu gudoonsiinayo ardayda kulaajka iyo macallimiinta dhigta waxaana ka qayb galay culimo iyo waalidiinta ardayda dhigata iskuulashaasi sidoo ku faahfaahinaya wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan munaasabad abaalmarinna lagu gudoonsiinayay ardayda kuleejka ummadda ayaa lagu qabtay xarunta kuleejka oo ku taala duleedka bari ee magaalada Garowe culimowdiin waalidiinta dhashay caruurta iskoolka ummadda dhigata ayaa ka qayb galay Sheikh Muqtar Macallin Bashiir maamulaha kuleejka ummadda ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay ugu horeyn kuleejku waxaa loo aasaasay in la soo saaro jiil
تعليم تياله يتربية حمبارسن قفكدو تعليم يقانه وسيلا يكون أنفعين لا شيء كمثل الحمار يحمل أصفارا كفكم يتراول هذا سن تربية لهينا أو تعليم هذا سن تربية لهينا هذا صدح الوه هرون ينارت النبي صلى الله عليه وسلم وعالم لم يعمل بما علمه الله ساسنا ما جعله صدح الوه هرون أيه بكوكة هاي أكوحان سلاحين بل اسكودايا إنا سو سارتان جيل أقونا حمبارسان تعليم تياله إلهي بانعفق هيا لكن أسباب الشرية منها استعماله لجعلي سيميشا أصاليب كدو الله استعماله وشدود كوباتاسي هاي نمبر لبو تربية إن لحيرو تربية إن لحيرو ومهم ويح إن مركة إن تعليم تيل عن هلاب يا هيل نمبر لبو وحياة الجدود كلهم فرناي فالمدارس كجرا مكولوجيو كجرا وحكدوا مع صميسان مكان فرناي والد بيجي وحيري وريو كلش كا شرب شوك بالعج قبايو كلش سيد اللي يهيو كلش خطر بالعج مسني والعج عرام مكوا حنا بلاس خد دينو كلش لص عرنا كأنه أم والد كهات إلما لص عران أم أرض وجع العضها هذا ما أسخد دينو بانيري محمد حسن إساق وكان بدأ معلمين تريد كوليج كأمدة أياس نهار كاسي كلمة وجهي دي أردي دي رجلين تلسيي أنا دائرة ما أنت حقا فريضة بريك مالي نوحا أين قنضونا والدين تحقا فريضة والدين تحقا فريضة وحب بدلي دونا ودائرة ما أنت ميرش فريضة مارك معلمين تا والدين تا يصدوك لذاتك يعني مدرسين تا وحا ويدين يا يعني همي أتكلي ذهيل والد وأرضي هذا والد وأبط كذا معلم وأرضي هذا يعني أرضي وهم كذا هرنت هو مهم هرنت هذي إنه تحقيقة وح على ذي كرا يعني مستقبل كان مستقبل في عم ونغنية بلشوا وح ينوصل بحد انتهم في عن حمبارسن أنت سنقصه كوبي إن شاء الله شيخ ذهبي وكم إذا علماء البنتلان أو كم إذا هادتك كغيب قلي هالكاس أي سيرة ولد دامي أرضي أي والدين في هالكاس كغيب قلي iyadii soo sahamisay goobtan quruxda badan in loo dooro Ilaahay subhanahu wa ta'ala diinkiisa in lagu barto ilmahaana lagu tarbiyeeyo jiil suuban oo diinta islaamka barika maalin anfacana lagu soo saaro oo hadda xaafadeena ilmaha ino jooga iyo ka halkan jooga isku mid ma ka ino jooga xaafadaha waa kadeedan yahay waxaad arkaysaa albaabada xaafadaha dad hor martid ilma yar inta shafka dhigta hoos ka fiirinaya wadada wada ragteen baan u maleeynaa ama hal sano jira ama laba sano jira shafku dhiganaya markaas oo albaabka meesha uu hooseysa ayuu sida indhaha labada indhood halka ka soo jeedinaya laana wuxuu ku jiraa xabsi muqayyad ah albaabka fag hadii la siiyo fagta waa sii deynaya wax soo qaban kara ma jiro markaas hareeraha laga soo boodaya qabta celiya dib baan loo qabanay markaas halka lagu celiyay qab albaabka lagu soo xiray waxay la tahay ragga meesha fadhiya ayagu barnaamijka way ku xorobeeno deedaarada weyn bay iska dhex wareegayaan marna kubad ku ciyaarayaan marna beerta iska daawanayaan marna geedaha waraabinayaan oo harsanayaan marna ay isayl ayirsanayaan waxay la tahay rag badan maanta hadaan xafladan ka soo qayb gelinayno xafadaha jooga waxay dhihi lahayeen aba aanu kulleejkaas rabaa halay geeyo hooyo kulleejkaas rabaa halay geeyo iga soo jeclaan lahaa aslan magaca kulleej in laga bedelo laana magaca kulleej markii la yiraahdo dadku si kale u sawirtaan laakiin waa markas iyo manbac diinta islaamka lagu barto way ujeedka aan leenahayna waa maxayna kulligeen ujeedkan leenahay waa maxay waa inaan daayirteenna aan mas'uulka ka nahay ee aan dhalay maadaama inagu sabab u ahayn ilaahay habeen noo qadaray inaynu adduunka keenno oo sabab aan leenahay ay ku yimaadeen waa inaan si wada jira u badbaadsano weeye ugu dambeyntiina sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Umar ayaa gabay qiimo badan kula hadlay waalidiinta iyo ardayda waxaan leeyahay in dhawayto meelada gabay waanigaan xurin muran lagu ma raagayo kalmada ma sabooliya meedal uu rag joogay oo golaan marax ka sheegay hayeeshe wixii muuqda baamada la geeyay
haddaysa macalimiin doora iyo maamul adag joogo oo ah oo loo mintado aan ardada maada laga baajin, mirir buu martabad gaarayaa muranku waa ceeb. Mirir buu martabad gaarayaa muranku waa ceebe. Mirna waxaan ka yidhi waalidka iyo macalimiinta iyo mudanayaasha oo dhan, mintidoo ka kaca wadajirkaa loo muxtaash yahay. Macaan lagama helo jahligu waa madow yahay. Macaan lagama helo oo jahligu waa madow yahay. Maskax maqashan wax baran baa ibliis meel xun mariyaay, mintidoo ka kaca wadajirkaa loo muxtaash yahay. Ragga dunida mawleynayo, ragga dunida maasheynayo, samada ragga samada mawleynayo, dunida meeraaya maadada cilmiga iyo sharciga geeyay meel sare. Maadada cilmiga iyo sharciga geeyay meel sare, mintidoo ka kaca waxaa tihiin mudaynayaashay. Waxaa loogu leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo, gacmihii iskaashada durbay liminta gaaraane, hagidaadinina maanta waa gacan saraysaane. Wax gurboodka lagu ababiyaa garashadiimeede, galaaskiiyo tacliintaba ilmuhu gool ka dhaliyaaye, ha ka gaabinina maanta waa garab istaagteen. Guud ahaan intaan ku soo gabagabeynay barnaamijka Caawi Dalshiraayo, laakiin maana idinla soo codsinaya nabadgelyo.